madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Sool isagoo eedeyn u soo jeediyay maamulka Soomaaliland faahfaahinta warkaasi waxa eegaya wariyahayaga Maxamed Maxamuud Axmed Nune madaxweynaha dawladda Puntland Cabdi Maxamed Cali Gaas iyo wafdi wasiir ah oo hoggaaminaya maxay maanta ka dhoofeen gigida diyaaradaha ee magaalada Boosaaso intay soo raacin madaxweynaha iyo wafdi hoggaaminaya diyaaradda u taagneyd ayaa waxa uu la hadlay saxaafadda isagoo ka warbixiyay safarkiisa oo sheegay inuu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta saaka amba baxaya wadanka isaga Imaaraadka Carabta waanu ka helay dawladda Puntland ka heshay martiqaad rasmi ah aniga iyo xubno ka tirsan dawladda waxaan ku maqnaanayaa muddo shan bari ah ka bacdina waa soo laaban doona insha Allah socdaalka wuxuu la xiriiraa sidii xiriirka Puntland iyo Imaaraadka Carabta loo xoojin lahaa waxa wada qabsiga naga dhexeeya dhan walba dhan amni dhan horumar aanu loo sii horumarin lahaa meesha uu joogo kor looga sii qaadi lahaa waxaan rajaynayaa marka inuu socdaalkaasi ku soo dhammaado guur Puntland iyo shacabka Puntland wax ku ool ah oo wax tar dhabihi uga soo bixi doona socdaalkayga ayaan rajaynayaa sidoo kale madaxweynaha ayaa inta uu ku jiray sir saxaafadeed kaga hadlayay safarkiisa Imaaraadka Carabta waxa uu ka hadlay maamulka Soomaaliland oo barihii u dambeeyay ku sugnaa deegaanka Talaxo maamulka Puntland ka tirsan isla markaasna waxa uu sheegay in beesha caalamka ay u soo bandhigeen iminka wixii ka dambeeyayna ay talaabo sharci ka qaadi doonaan sidoo kale nuftadan ka faa'iideysanaya waxa rabeen u sheego in dagaalkii qaawanaa ee foosha xuma ee dawladda Soomaaliland ku soo qaaday degmada Talaax ku leysay dad kuna barakacisay dad si nabadgelyo u degan inay tahay waxaan la qaadan karin beesha caalamkana u sheegnay dawladda Puntland ay diyaar u tahay inay difaacdo xuduudeeda iyo degmooyinkeeda falkaas waxa shinimada ah waana cambaareynaa saan wax xafiidka aan ku soo saarnaa ku sheegnay waxaan rajaynaynaa dadka Puntland kula dardaarmaya inay dalkooda ay difaacdaan iskana kaashadaan cadawga maalulba ku soo duulaya aad baad mahadsantahay madaxweynaha dawladda Puntland ayaa dawladda Imaaraadka Carabta waxa uu kala hadli doonaa xiriirka labada dal isla markaasna sida ay isuga kaashan lahaayeen dhinaca horumarinta amniga iyo weliba waxyaalaha la mida Axmed Nuune Somali Channel Bosa.